الله صلى الله عليه وسلم سلطان في جودة بشر بلوينت رنور سلاطين ترنور عقاشة وضياشة دقنك وحكرتك سياسيين وحيال كنيرة شوغا وضياشة هوينك دلي يرادا لمان وحنتك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وقت غوكوبان وحن فافاهين دونا سببتا يلي تان كان كينتي إنو خيرنو وضياشي صدقان كا يسالا دين تيسا يوحقرد كيسي هاوين كيسو إنا كولمان وحي كتمي غربتشوغا خيرنور وشيرال استبتشوغا مدكو چيري إسلانا كارتاي بل إنتا سمحوها إن لا كولميو سي isku xidnaanta reer nuur iyo muhaamidnimadiisa kor loogu soo qaado intaan intaa u gelin waxaan uga faa'iideysanayaa shirka oo idin soo gudbinaya salaan ay idin soo dirayaan qurbajooga reer nuur ee dibadda idinkaga maqan walaan shirkaasi hadduu qabsoomo dee aad noogu salaan salaanta islaamka idin soo dirayaa taasna waxa weeye waan idin soo gudbinayaa haddii aan gudagalo shirka ujeedadiisa iyo muxuu ahaa sidii uu ku yimiday qurbajeega reer nuur meel kastoo u joogo maraykan yurub carab waxa weeye iminka adduunku muxuu ahaa dee meel iyadoon la wada joogin baa la wada shiraa reer nuur weyna wuu shiray waxbuu isweydiiyey in baahsanaani jirta buu muxuu ahaa isla gartay reer nuur inuu baahsan yahay buu muxuu ahaa isla gartay in la ururiyo buu isla gartay in laga bilaabo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta buu isla gartay in lagu xijisiiyo magaranaysaa odayaasha muxuu ahaa ama wakiilada muxuu ahaa dee siyaasadda hogaamiya iyo waxgaradka aqoonyahanka dadka odayaasha aqoonyahanka in lagu xijisiiyo shirku laba qaybood weeyey mid waxa weeye wixii muxuu ahaa qurbajoog uu isla gartay ee uu soo gudbiyey gudaha midna waxa weeye inaad idinku la wareegtaan marka dambe oo shir muxuu ahaa weyne reer nuur iyo halkaa laga sii ambaqaado ay la wareegaan arrinta muxuu ahaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha waxgaradka oo ay iclaamin doonaan yani inay shir weyne reer nuur qabtaan haddii aan la yidhaaho waqtigoodana loo daayay inuu gudaha uu ka qabsoomo laakiin aanu qurbajoogu qaban karin halkan isugu timiday adduunyada inta aan ku noolaa waxaan rajaynayay qalbiyadayduna aad u jeclaayeen maanta ayay qabsoomeen waxaan jeclaa in reer nuur oo isugu mid ah oo tashaday oo isku tanaasilay oo tala isweydiiyey la helo waa midda aniga adduunyada korkeega igu muhiimsanay maantaanay suura gashay inuu reer nuur isku tago wadana tashado kolley anigu taariikh fara badan ayaan soo noolaa reer nuur dhibike jirta ma arag laakiin reer nuur wada tashanaya oo isku mid ah oo meel isugu yimaada sidaa sharafda badan ee maanta ay isugu yimaadeen waa maalintii koowaad ilaahaa suurtageliyey ayaa mahad isgale magac iyo sharafna waxa isgale walaalahayaga qurbaha jooga ee annagii dalka joognay markii aan tashan weynay noo tiriyey cid un baa talisa inta kalena talada way ku raacdaa allaha idinka abaal mariyo ma haddana allaa iskale salaan kadib waxa weeyi wax la maqlo waxa ugu qiimo badan reer nuur oo midaysan ayaa ugu qiimo badan ninka reer nuur wuxuu maqlo kelmadda ugu qiimo badan waa taa waxaan kaloon idin leahay
گودیها تهره یه تدم به آدیدن خوش آسمان دسته مت با ثبان گبدات خوش آد داره کاما مگنا نیان گبدات خوش آد داره ثبان خوش آد داره لکت کلیه لگر دغدغه و دو مرکویان ماند دو مرکویان لکت کلیه لگر دغدغه گودیها ثبان گبدات خوش آد داره وایه ویشی شیگاه ویم نگونه یا خول کتال لیسکو که اینو بالانتیل قبضه نیه لیسکو ایمنی بال بالانتا آنو وان قبض کری وای رر نورو من تا دو دجوق تای اما حد دراتو اما حد دواتو اما حد درات اما حد دوات بال من تا دو دجوق تای الیم بلا بالگا دنبیسیه بل بالگا دنبیسیه لبال آوردن کرا وار بال بالانتا من تا دو دجوق تای نقبت رر نورو وحويان إلى هنا هينوس أهلو الرمضان هدي مشو ذل الدافيو وحب من نقدان رير نور وحفيو بأنو وحنو أقان دأيرتا يدو مركا دأيرتا يدو مركا تلذين مودي بنايو فرح بما كلب بحنا